shirkan jaraa'ida isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee Cuqaasha wax garadka culimaadiinta iyo madaxda gobolka Daadmadheer oo lagu qabtay xarunta looga arimiyo maamulka gobolka ayaa ujeedadiisu ay daaranay sidii looga wada tashan lahaa. Mandoriya Khamrigo ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyay si qarsoodiya lagu soo gelinayay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Daadmadheer, waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka culimaadiinta gobolka Daadmadheer, waxaanay bulshada ku baraarujiyeen dhibaatooyinka uu leeyahay mukhaadaraad iyo waxa ay diintu ka qabtay. حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال من راى منكم منكرا فليغير بيده. حمان عدي على تاني قعدتها كي قبلتها تاني قعدتها كي قبلتها كي قبلتها كل بس سيدي اودي ديو داقل الوقت حي مين لك قبلت حمان وواجه في نسارا ركا كل واجه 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 نسارا ها ايين نقمات اوكرون لي الهي ان شاء الله تعالى انك عشرت الالهي انك باتك سيو حيث الهين بيها يمكن ان نقاش منه waa in xumaantaa u laba duleysano oo aynu ka midowno oo aynu insha allahu tacaala qabanno inagoo isu dhan aamulkeen. Khamrigu waa daroogo, waa mukhaadaraad, waa maandooriye, waa khatar weyn. Kuma koobna uu keliya inuu qofka caqligiisa tirtiro ee wuxuu u gudbayaa cirdigii iyo diintii iyo maalkii intaba. Si awgeed baa loogu magacaabay sharciga dhexdiisa ummul khabaaith waa hooyada qurunka oo dhan. Qofku hadduu iskhraabo oo daroogada markaasi u qaato markaasi joogayo sakhrada iyo arrinkaasi dee xumaan oo dhan buu gudbay saluguwada. Waxaynu u baahannahay dee inaynu la dagaalanno, iska qabanno. Waxa weeyaan tuulooyinkii iyo miyigiibu maraya oo siyaabo kala duwan baa loo yibinaya oo dad kala duwan baa yibinaya. Waxaynu u baahannahay in ciidanka nabadgelyadan aynu garab siino oo aynu la shaqeyno. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha muxaakabada gobolka Daadmadheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka iyo weliba xubno kale oo ku hadlayay afka cuqaasha gobolka. Ka maxkamad ahaan anu guddoomiye maxkamada daanahay waxaanu ballan qaadinaa wixiina waxu keenay inaanu sharciga aanu marin doonno oo aanan waxba kareebeynin waxa xeerku u dhigayo uu jamhuuriyadda Soomaaliland u yaalla. Qof aanu ugu naxariisanaynaana aanu jirin jira khamta buu inugu bato wuu soo dhawaaday xuduudku inoo soo degay dhow degmo inaga xuduudkeena ku yaalla ama tuulo ayuu inoo soo degay inuu bataabaad leetana timo gaari walba la soo saaro isagoo karaantoon ku jira oo caadi laga bedelay shaygii lagu keeni jiray marka caagadaha mooyasxaba aynu naqaano lagu shubay oo lagu shubay kuwa kale in biyaha ka cadmiyeed kuway ku weysaysan oo nooc walba loo isticmaalo baca lagu shubay. Tanna annagu haddaan boliiska gobolka joogannahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanan ka fadhiisan habeen iyo maalin idinkana halkay maraysa idinla socodsiina xaaladdiisu bahalkaas halkaa nagala shaqaynaysaanna idiin tilmaamno. Haddii aanu nahay waxgaradka Oodweyne aad baan uga dhidhinay waxaan halkan maanta boliiska markaan aragnay sida fiican u shaqeynayaan aan ballan qaadaynaa inaan iskarab taageyno inaan la shaqeyn doono in wixii ay u baahan yihiin aanu ka caawin doono. Maantana aan ku wareejinayno haddii aanu nahay waxgaradka gobolka Daadmadheer laba foosto shidaala ayaan ku wareejin doonaa taliyaha qeybta labada foosto shidaala oo ka caawin doona howlgalka la dagaalanka khamrada, taasoo aanu doonayno ganacsatada gobolka Daadmadheer ee jooga Burco iyo Hargeysaba in ay qayb wax ka qaadan doonaan insha allahu tacaala. 60 tuulo iyo 4 degmo gobolkaba waxaad moodaa imika inuu ku baahay khamradu oo aanay maanta koowin oo ahayn. Marka insha allahu kheyrkaa waynu iskarab taagaynaa, culimada waa la shaqaynaynaa, biliiskana waa iskarab taagaynaa odayaal ahaan. Haddii alla idhaha waxay la tahay biliisku shaqadooda way ka adag yihiin sidaynu ku aragnay, laakiin waynu la shaqaynaa. Indho walba ma laha biliisku khabaaska khamriga iyo xumaantii kaleba inaynu la shaqeyno oo aynu la ogeysiino u sheegno ayaynu xaq u leenahay inaguna xaqa. Waxaan arrintaa waa inaynu aada uga shaqeyno oo aada uga shaqeyno aada uga shaqeyno biliiska la shaqeyno inaguna shaqeyno. Waxay aniga ila tahay inaynaan baalka dalka kusoo dayn
وأنا دلت بسيدين وأنا دين تين بسيدين يو يا إسلام المدين أنا كلا دكا أقدام بنتين أقدام يكو حيانك قبل كداد مرير محمد عبد الله جوابه يا وحوا فرنو درايعت كستوك عنك جيستا فضوين تيولي بسوق جرين تديك أنا دكا قبل كداد مرير المخدرات كا تأكل اللي تبقى عظم منه خمر جوان بليس كا لا شقي لنا بليس ونسي في عمل وش قي نيام هل خصام رأي عدة كان تا يو عدة إنجاز يو مجانين خلاص سوق هذا أنت هو عم تطور هينا دوال إن شاء الله بإذن الله الكريم ورقم قبضة ونا هدالة يمو عد عمونا حينا عم الله نحريسان يو نك أمضى نبت جديد يسكت دولية ما شفته محكمة دونا ونهبين دونا كل يوم حكم يجدونا إن شاء الله بإذن الله الكريم حكالة لعبة قال دونا وحي ما هو درجة دونا هالستي خمر جاء أما كشقين يا أما السوق جلين يا أما جلين يا سباد علي أحمد وررك حكتبيها تلفشن كعالم غاستار مقال دودويني.